waxa dib loo furayaa wadooyinka xiran ee degmada Dharkeenley kuwaas oo ay jireen geedka loo yaqaan garanwaaga iyo dhismayaal laga dhistay degmada Dharkeenley waxa ay ka mid tahay degmooyinka baaxadda weyn ee 20 degmo ee gobolka Banaadir waxa dhaxmara jidcadayaal waaweyn qaar kood sanadihii la soo dhaafay waxa xiray geedka loo yaqaan Cali Garoobka ama geed Yahuudka hadii si kale loo dhaho geedka garanwaaga sidoo kale dadka ayaa iyagu waxa ay dhisteen qayb ka mid ah wadooyinka caadiga ah wadooyinka qaar ayaa burburay maamulka degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir oo uu hoggaaminayo gudoomiyaha degmada Yuusuf Xundube ayaa waxa ay wadaan howlgal ballaaran oo la xiriira sidii loo furi lahaa wadooyinka isla markaana looga jari lahaa geed Yahuudka iyo wadooyinka qaar ee burbursan oo la carabuuxinayo warbixinta waxaynu ku eegi doonaa howshaasi socota oo uu gacan kaga helayo maamulka gobolka Banaadir ama gaadiidka maamulka gobolka Banaadir sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa aragtida ay ka bixinayaan dadka ku nool degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir hawshan baaxadda leh ee maamulka gobolka gaar ahaan maamulka degmada Dharkeenley uu ka wado wadooyinka degmadaasi dhexmara wadadan waxay ahaan jirtay wada biyo ay fariistaan oo markii biyaha ay fariistaan qofka bini'aadinka hataa uuna mari karin oo salaad ku aadi karin saajlaadigeeda waa maadsan yahay gudoomiyaha weli waxaan ka sii rajaynaynaa sidii antarloogi aan wadooyinka u dhigi laheen gaadiidka dowladda hoose ee xamar ayaa jirdasiibaya geedka qodaxda sunta leh ee garanwaaga isaga oo simaya dhulka kala koreeya ee wadooyinka degmada Dharkeenley hawshan ayaa socota muddo ka badan bil waxaana xaafadaha maanta laga sameeyay furista iyo carabuuxinta wadooyinka ka mid ah xaafadda Dabaqeynka xaafadda Suuqboocle iyo xaafado kale oo ka tirsan degmada Dharkeenley waxaa soo baxay bilicda degmada iyadoo bulshadu ay aad u soo dhaweeyeen waxaa lagu guuleystay in la furo wadooyin badan oo ku yaala degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir halka kuwa kale ee xiran ay ka howlgalayaan gaadiidka dowladda hoose ee xamar gudoomiyaha degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir Yuusuf Xundube waxa hawshan ku weelinaya taliyaha minishiibyada degmada Dharkeenley Salaad Cali Maxamuud iyo gudoomiye waaxidyada degmada gudoomiye Xundube ayaa wax ka weydiinay hawshan la xiriirta furista wadooyinka amaasata soo dhawaada idaacadda Shabeelle maadaama aan u timideen meesha shaqada ay ka socotay waxaad u jeediyeen shaqadii aan hayno oo ah jarista Cali Garoobyada furista wadooyinka xiran ee jiingada sharci darrada laga dhisay dhagxaanta yaala wadooyinka oo guryaha dhismooyinka laga dhameeyey meesha lagu tagay qaadistooda bili barkoor amarkii madaxweynaha iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir nasiyeen ahayd in la jaro Cali Garoobyada iyo bilicda in la soo celiyo oo ah mid la iskula xisaabtamayo marka waxaa wadnaa nadaafadii iyo bilic soo celintii degmada Dharkeenley waxay noo socotaa muddo bil iyo bar oo aan nasiina lahayn fasaxna haysan lahayn oo la iskula xisaabtamayo annaga waana la xisaabtamaa guddoomiyaha gobolka Banaadir oo shaqadan loo idmaan la xisaabtamayo dhammaan maamulka degmada Dharkeenley gudoomiye waaxida qaybo ka mid ah oo hal qof ka maqneyn gudoomiye urur dhalinyarada waa la taagan yahay gudoomiye waaxda shanaad waa la taagan yahay taliyihii ilaalada deegaanka xamar ee degmada Dharkeenley waa la taagan yahay marka waxaan u taaganaa awaamiirtan la siiyay in la fulino si lala xisaabtamo la yiraahdo maxaa qabateen wixii aan qabanno u tusno idiinana marqaati ka way jirayaan caqabado waa dareemi kartaa qof 3 sano wada jidkiis u dhisneed ee la yiraahdo wadadii waa loo baahan yahay banay ama xildhibaan u raadinaa ama sargaal u raadinaa ama buuq u sameynaa laakiin maadaama mas-uulkana waa u nasteexeynaynaa 100 iyo 100 nasteexadaas uu qofku wax ku qaadanaa shaqafood markii ay war ogolaato shanta diidana shaqafood haddii ogolaato iswaayaa isu dayanayo marka caqabad waa jireen laakiin gudoomiyada maadaama aragta hadda moogta waa un bulshada loo shaqeynayo waa loo nasteexeynaa sharcigana meesha kama maqno qof aan loo digin ma jirto waaxdiba waxaa waa 22 jid dhir marka la yiraahdo istaag marka la yiraahdo 13 jid iyo 24 jid waaye wadooyinka qaar dhammaan waa loo digaa 3 biriyaa digniin la siinaa kadibna waxaa lagu dhaqaaqaa awaamiirta baxday in la fuli inaan la fulinin cidda fulis waa maase tahay ciddaan fulinna waxaan leenahay hadda la fuli anagoo meesha taagan dad duruufaysan oo waxaa jira aan haysan annaga caawinayn annaga ka qaadayno hadda baalada meesha ay ku jirta u jeedid waa guryo Cali Garoobe ka baxay dadkiina ay jari waayeen ee dhehen awood ma ahayno annagaa baala keenay baalada dowladda hoose gobolka Banaadir lahay waaye annaga yaa taagan oo ku shaqaynayno jareena Cali Garoobyada diyaarna u ah inaan soo celino bilicda degmada Dharkeenley waxaan leeyahay dhammaan walaalow hooyo abaayo waxaan idin leenahay dhammaan nagala shaqeeya bilicda aan rabno inaan degmada Dharkeenley tusno in si ay u qurux badnaato degmada qof walbana waxaan leenahay
نلا هجاجي هجاجي ماهن نلا هجاجي هرت هذا سئ بلع الأصابح نال شقولوا يا كحر وعكمتا قيبكم إذا أمني جواي نال مثل الوحر وضن الفرنته وإحنا دي بس شعب واحد بنا ما أرشي دونان أنا جانا وحوى يا شعب وإحنا رد حي وقشنا أما على غرام مجري دونتو لكن وحان هذا نسجون وباقة شرط هذا كرتوي جا بالياش جيت كجرو هكذا بحيانا لي لاي وكو لابا في لويك الكرة الأغاب قار كم إذا بولشدة دقمة دركين لي أيا سيوين أسود دوي هاوشن باحد له إيه مامولك الدقمة دو كوة دو جد عدياش الدحمر حافظها هذا هو ما دعلينا مامولك الدقمة قروح ذان إيو ما رتي مغالبة بلا هذا دبل أسود علينا قاسن دقمة دركين لي أو أيا مهان محان كورا ذا حولي أسعطة هورمكي جيتك محان كورا ذا إكود دالا يعني إن أمبلاسيو ذا إيو دب دمسك سيفود إني حافظها دب دبك كعانو دباتك دا عن لو باهدو إن سيفود يقولا أقلان كشقينا يعني نهرو أنا هو مقل جرني وبرا بوشيد وكأك جرني وانا سواء أرجع لي ملاك قار لكن ما أنت أنا يعني جوكتا إن دقمة إنه جسر بالمتو نهوشان غروح بدلنا أقلان هذا أمها دعلنا وحارجينا إنه قدوميا وقرشا كده صدقنا إن دقمة لوس مايو وبحيو يوم عرت سيدا يورو توكلاتا إن لقى بس دون بير قروح بدن سي مقالبة أسي نورته ساكي وحان صوب حناي وددان نظيفين تيدا قدوميها يو عيدن كي سبا هذا يقوم هاتسيهين هو قلك إي نوس مايين وددان وحي هاد جفت ودد بيا أي فريستان أو مرك بيا أي فريستان قفك بين آدنك حتى أو نمري كرين أو صلاتك آدن كرين ساج لأد لغيدا وما هاتسيني يا قدوميها ولي وحان كسي رجعينينا سيدي انترلوغي عن ودوينك ودي لهن on isku garabsaleen oo wadadan u hagaajileen aad iyo aad u maadsan yahay Zakari Ahmed Muuse TV ga Shabeelle Muqdisho Ashidant gaarigan ayaa cimrigeega ila qaybsaday ciladiisuna way ugu soo noqotaa Alla ilaahay aan mechanic wacad hadii aad batibad wayba fiican tahay gaariga ayaa halkan iga dambe ciladiisana waan fahmi way Firi olida gaariga ee shalan ku shubay oliye maba ku tirtee oliyeynkan hadda socdo hadaan anaga mechanic nahay aadan ugu wareerno oo Emirates Oil mi isticmaashid miya Emirates Oil oli aanahin gaariga ka ku shubay